taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani uu ku leeyahay degmada Bulaxaar ee gobolka Saaxil ayaa dhowlatus ay ku muujinayaan codka iyo taageerada ay u hayaan ama ay la barbar taagan yihiin murashaxa xisbigaasi mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro ku soo bandhigay xarunta degmadaasi ee Bulaxaar, kuwaasoo hoyso gaadakacyaal iyo gabayo ay ku ammaanayaan murashaxa xisbigaasi halkaasi ku soo bandhigay. Mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee degmada Bulaxaar iyo saraakiil ka socday xisbigaasi ayaa taageerayaasha xisbigaasi halkaasi kala hadlay iyagoo ku booriyeen maalinta codka ay sidoo kale u soo camiraan sanaadiiqda loogu codanayo murashaxaasi. Maanta maalin qabyaalad loo leexda maaha, maalin habar awl baynu nahay leedaha maaha. Wadankani wuxuu ku socdaa qaran, xisbigan wadana qaran buu jiigsanayaa. In qabiilka la baabiiyaa baa la doonayaa, welina waxaa muuqda odayaal soo gelaya halkan degmada Bulaxaar oo dhib ku haya oo lacag la soo gelaya oo masaakiintan iyagoo raashin iyo nafdoodiiba ay baahan tahay la soo gelaya haddii ay raasabriyaabay lagu wareegaya. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo degmada Bulaxaar ku wareegaysa waa inay iskaga baxdaa, waa dineeda ku foofdaa. Ka caaqalka wanu caaqlibaysi doontaa, ka xildhibaanka wanu xildhibaankiisi doontaa. Degmadan dad maatiya ayaa ku nool, haddii ay farac kala bixi waayaan isinala waajibka wanu ku qaadan doonaa. Kala simantiin gobolkiini Saaxil waa biyo la-aanta gobolkii Saaxil bay ka taagantay. Noloshii may dhicin gobolkii Saaxil inuu bilaa biyo noqdo. Noloshiisa laguma arag gobolka Saaxil inay bilaa biyo noqdo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa xisbigan aynu arkayna wadani waa isbedelka rajada shacabka. Way jiraan anigu xisbiga kulmiyaan ahaan jiray barid waxaasaan iska casilay, in badan baan ahaa, waxaan iskaga casilay oo nagu tegey markaan arkay dadkii oo dee aan si siman aan dhulka waxba uga wada helayn oo dhulkii la cunaayo oo dadkii la cunaayo oo baddii la cunaayo oo buurii la cunaayo oo dooxyadii la cunaayo oo kulmiyii aanu waxbaba ka tegayn oo dadka keliyoodii ku soo socday beerarkoodii gacmihiina foodka ku jira ee ku ridaysaan baanu talideeda idinla leenahay. Waxaan maanta idinkuga buurinayaa si codsiya idin weydiisanaya, si talaa idinku sheegaya, si naxariisa idinku soo gudbinaya. War hadooran inaad kulmiye waa dhimashadiina oo xabaalaha qodanaysaan. Dhibaatada xisbiga uu kulmiye u geystay dalka ee uu ku naafeeyey hadday hanti tahay qaran, maxaa yeelaydhaan maxaa ahayn waxa weeyaan Bulaxaar wax alaaliya dowlad kasta oo way soo martay, wax alaaliya wax laga bedelayna ma jirto. Ta ugu sii daranna waa ta kulmiya dadka wuu ku jecel yahay dadweynaha la sacab isna waxaan kusii daray hogaashaa daruurto dalka wada heshaad waadna deeqdee soo soco waa Axmed Saciid Maxamed, Aerial TV, Barbara.